hogaamiyaha sare ee Iran ayaa digniin ku sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisu ka baxo heshiiska caalamiga ah ee nukliyeerka haddii aanay danaha Iran faa'iido u lahayn. Waxa uu intaa ku daray in Iran aanay rajadeedu ku xidhnaan doonin dadaallada reer Yurub wadaan ay ka doonayaan in lagu badbaadiyo heshiiskaas kadib markii madaxweynaha Mareykanku ka saaray horaantii sanadka. Iran waxaa si xun u saameeyay cunaqabataynta cusub ee Mareykanka ee Mareykanku ku soo ragay tan iyo markii Mareykanku ka baxay heshiiskii waxaana uga sii daray shirkadaha shisheeyaha ah ee ka baxay dalka. Iran waxay hore u sheegtay inay isku diyaarinayso inay dardargeliso barnaamijka tayeynta yuraniyamka haddii uu fashilmo heshiiska ay la gashay quwadaha dunida. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hore uga baxay heshiiska, waxaana haatan u socda Iran iyo dalalka Yurub wadaxaajood la doonayo in tamarta nukliyeerka. Ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin tallaabooyinka ay kor ugu qaadi lahaayeen eeynayso yuraniyamkeeda haddii wadaxaajoodyada socdaa guuldareystaan. Ma aha markii koowaad ee Tehran ka hadasho suuragelinta in la dardargeliyo tayinta yuraniyamkeeda, waxaanay hadda iyo goorbeenisaa in ay leedahay damac ay ku hanato hubka nukliyeerka. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dhalacaag, Star TV.